calanka soomaaliya waxa uu ka babanayaa fagaaro lagu soo bandhigay dhaqamo kala duwan, kuwa oo ah dhaqamada wadamada ay ardayda ka joogaan Masar. Todobaadkan waxaa Masar ku soo gabagaboobay xaflado lagu soo bandhigayay barnaamijka dhaqanka oo lagu qabtay jaamacadaha sita Oktoobar iyo Qaahira, waxaana ka soo qayb galay 22 dal, Soomaaliyana waxa ay qayb ka ahayd dalalkii ka soo qayb galay. Munaasabadda waxaa goob joog ahaa safiiro kala duwan oo dalalkooda ka socda, waxaana ka mid ahaa safiirka Soomaaliya Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays iyo u qaybsamaha waxbarashada Mudane Maxamuud Gowgowle. Ardayda Soomaaliyeed ee dalkooda ku matalayay fagaaraha ayaa soo bandhigay alaabaha ay sida aadka u isticmaalaan dadka degan miyiga, sida hoyga, xoolaha, cunto karsashada iyo dharka la xirto. Waxaana intaa dheer oo ay masraxa ku soo bandhigeen ciyaaraha u gaarka ah Soomaalida ee jaandheerta iyo dhaantada. Qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda oo aan wareystay ayaa iiga warbixiyay sida ay ardayda kale ee ajaanibta u bareen dhaqanka Soomaaliya. Ajaanib badan uu soo booqtay barnaamijka, mumkin dadkii yacni markaa thaqaafad soo bandhignay aad ay u heleen, yacni ma moodeen Soomaali thaqaafada Soomaalida ma lahayn xaalad la joogo inay saa usoo bandhigi karaan. Wax walba oo daruuriyaadka soo bandhignay, cuntadii, haddaan codkii aan naqaanay, hilibkii, kalaankalkii, beerkii, canjeeradii, malawaxii iyo sambuuskii, mashmashkii, buskudkii, xalwadii, soortii, cambuuladii, kulli wixii markaa mumkin oo daruuriyaad, hilibkii, waslaadkii, nooc walba soo bandhignay maasha Allah. Aad ay uga heleen, xataa shaahi waa soo bandhignay, qaxwadii waa soo bandhignay, aad ay uga heleen, way soo dhaweeyeen. Maanta annaga haddaad nahay Soomaalida ku dhaqan dalka Masar, yacni ama ardayda Soomaaliyeed, shucuuteena ma la soo koobi karo. Waxaa isku daynay ama waxaan sameynay inaan soo bandhigno dhaqankeeni Soomaaliyeed, iyadoo ay nala tirtimayeen yacni dowlado waaweyn oo xagga awood iyo xag kastaba nooga weyn. Laakiin waxaa nooca daatay in dhaqankeena Soomaaliyeed ama waxa u leenahay caado inay wax walba ka weyn tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed ama sharafta oo dhaqankeenana aysan la mid ahayn sharafaha wadamo badan. Run ahaantii markaa meesha imaanay ama markaa waxaynu soo bandhignay, waxaa noqonay yacni dadka ugu badan ama dadka oo dhaqankooda aada loo xiisaynayo oo saaid saxmaday meesha u noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa ma Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.